sida aad sheegtay nin dhalinyaro nimo ayaad ku soo gashay waddankan Mareykanka waalidkaaga soo horreeyayna ma jirinay saaxiibtoona dabcan nin dhalay qofka markuu dhalinyaro yahayna wuxuu yeeshaa saaxiibo marka kaalin intee le'eg ayuu saaxiibka ama qofka aad saaxiibada tihiin ku yeelan karaa noloshaada either bad or good waa su'aal aad u fiican waa qofka oo bini aadanka bedeli kara waxa waay oo adiga nooc kale ka dhigi kara saaxiibka waa hal example aan ku siinaa aniga waxaan saaxiib ahaan jirnay wiil aan saaxiib ahaan jirnay saddex qof aan ahayn marka Columbus markaan imaaday laba wiil aan isbaranay labada wiil aan isbaranay labadaba way fiicnaayeen mid wuu naga guuray midkii kale xogoo markaan isla joogno wuu iga yareeray si yar kale oo dhalinyaro kale wuxuu yiri Axmed wuxuu yiri too much atoo igu dhahay marka wuxuu yiri wiil dhalinyaro aanah wii just waxaan rabnaa xogoo inaan adduunkeena ku raaxaysano way ahayn dhahay yarkii Bashiir sanad kama soo wareegin maalina waxaan ku arkay maqaayad ku taalo Morris ku taalo wallahi dhalinyar wallahi waa garan waayay asiga ay gartay reer Qaahiran waa isla ahayn asiga ay gartay ninkii inuu timaha dabtay oo silsilad xirtay xataa shakligiisa isbedelay Axmed Axmed uu yidhaahay asalaam wa yaa waay hebel mid taqaanidniya maru magaciisana shay hebel mid markaasaan yaa wakii hebel saamaxa ku galay aan dhahay waan way iga soo fakatay taa maxaa saamaxa ku galay markaas wiil maan waa wuxuu yiri you missing a lot adiga ayuu ku leeyahay anigu rabaa inuu i jiido wax badan ka maqan waxaan dhahay ilaahay iga kaafi I'm missing a lot so man ayna war I'm missing aan ku dhahay ilaahay miigi maalintaas aan is aragnay bil miya misla bil adi bilooyin gudahooda yarkii soo dad oo la joogay daroog waa la qabtay waa la xiray 7 sano lagu xukumay wuu ka soo baxay ma toobad keenay meeshii uu ka sii watay 5 sano kale lagu dhuftay wuu ka soo baxay wuu ka guuray state-kan state kale u tagay gaangi soo galay waa la dilay qofkaas muxuu faa'iido marka wuxuu faa'iido ma lahan marka aniga always waxaan jeclaan jiray dad oo dadka culimada iga waaweyn waa dadkii iga waaweyn aan jeclaa inaan la saaxiibo kuwa markaan imaaday dadkan la deegay waxaa ka mid ahaa nin Sheekh Mursal yiraahdo hadda Masjid Ixsaan imaamka ah aan la deganaa imaam hadda ka oo tafsiir ka aqrin jiray asaa kuugur la deegay markaan imaaday Sheekh Aadan by the way Sheekh Aadan inaan Soomaali soo dhaxgalo oo maan Soomaali ku dhaxjiro Sheekh Aadan fadligaas iska la bacda Allah subhanahu wa ta'ala fadli weyn uu asina Soomaali ugu leeyahay saan ku sheegay in Yemen aan ku soo koray Soomaali aan dhaxgalo life-kiiga aan la dhaxgalo Columbus ay ugu horeysay Yemen markaan joogay Yemen tan ku dhaxjiray magaalada degana halna Soomaaliya ka degana Dr. Axmed Soomaali la dhigi jiray Masar imaadi Carabtan dhaxgalay Mareykanka imaadi anigu Carabta dhaxgalay ahabeen masajid Umar bin Khattab waxa ka dhacday muhaadar yar Ramadaanka laga hadlayay la sameeyay muhaadar markii laga hadlayay sheekha markaa wuxuu ka hadlay barnaamij uu adiga oo xogo laga xoog badan yahay wadaadada Soomaalida dhinaca kale rabeen oo xoog badan Sheekh Aadan ku jiray markuu sheekha dhameeyay ka bacda aniga gacanta taagay markaas waa cusbaay Qaahiran ka imaaday kitabka fiqiga xataa kitab siyam xataa shibha waa xifdi sana xataa markaas aan sheekh kana tiri saana ma asaan way saan waa sheekhana khair Allah si wuxuu yiri sax waa runta ah uu yiri waa hadalkaas sheekh sax waa laakiin mas'ala khilaafiyan fi aan khilaafka ilaalina sheekh aadan meeshii uu wuxuu yiri war carabkaana bana difaaciibo mursal iyo nin kale la soo markaas wuxuu ninka Soomaali wa sheekh aadan markuu xumaan u timaad masajidkaas noqoyo masajidkaas aan joogno ibn taymiya allah sidii markii masajid ibn taymiya aan ku soo bilaa kuugu hor mar waa tagay laakiin Soomaali markii hadlays in is dagaalaysa oo maleen jira hadalkaas waa markii laba qof hadlayso in is dagaala ma la masajidkii ma laba qof hadlayso ana caadi loo hadlaya markii laba waa qeylinaya wariyaha ka wallahi laba qof waa saaxiib markaan day waa soo istaag waxaan rabaa inaan kala celiyo ha markaas inta soo socota tartiib aan ku leeyahay tartiib waxa kaad loo sheegay anaga waxaad leeyna sama kaad loo siinaa dhahay marka maxaad kula talin lahayd Sheekh Axmed adigoo raali ah in dhalinyarada wanaagsan ama kuwa maaragtay ka leexday wadooyinkii loogu talagalay ee saaxiibada xun xun leh maxaad kula talin lahayd khayr suurta markaa u duceynayna Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha weydiina dhalinyarta inuu soo hanuuniyo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu soo hanuuniyo qofka dhalinyarada waxaan rabaa inaan siiyo dardaarankan soo socda koow saaxib wanaagsan samayso asaaxib saaxib ala dhahay saaxibka wuu ku jiida
كلمة عرب صاحب معناه ذو أصحبك وكجيدة وصاحب صاحب واي النبي صلى الله عليه وسلم مركوك شيء كنا صاحب المر على دين خليلي قفك وحول الدين إنك صاحب كيسة فلينظر أحدكم من يخالل مرك كن كوبا نحبين عنده ولكن وما أنا يردان وصب أما ودن كجوك تو سومالي لغة عن كهاد لو كهاد لا كان أوجه الرأي صاحب ونعكسان فيرسو النبي محمد صلى الله عليه وسلم والنبي وله وحيونه مع ذلك وحوجه الرأي سمي سمحيد أصحاب أبو بكر عمر رجوا رجوا حوصا ميست أو خاصة يعاموصا ميسته كان كوبا أصحابه تلا بعد عن ربينا ده وحواي جول كاجا حد حديده محارتنا إن نقطت محارتنا إن نقطت أنا وحاربنا إن نقطة أنا كم ده هاي سكول يو تراك يو تاكسي يو كم ده هاي what do you like to be أديم حاجة عشان إن نقطت أنا جوا حنجع على هاي إن نقطة تراك درايفر go ahead شقدي سقبس سمي aniga waxaan rabaa inaan noqdo dentist gooha shaqadiisa sameey ani waxaan rabaa inaan noqdo businessman wadadeeda raac ani waxaan rabaa hal wax ani kuma qasbay jaamacad markaas buug qalin qaada kuma dhahay maxaa jicishahay ani kanaan jecelay waxa jicishid markaas sameysid saaxib wanaagsan sameysid waxaad ku qanacsantid aad sameysid goolkaaga uu ku xadidan yahay waad gaaraysaa ilaa inuu culimadu xidheen labo arin qofkii sameeyo meeshu rabo uu gaara وحاول كوجو هرو هدف كيس مركو كلير كده توكله ينوصل معي كوميتمنت مكه مقوسنا أي كوميتمنت على جبهة هي إيبيشنسي إيه صبر على جبهة هي أنا بحشان وا واجو أنصر الجول كي جوا كني أنت أنت يا وحي ربت أيقو قاضته بابور الآن ما لو حاسو سكولك مركن هذا بس كي إجت تجي برف واي برف كاسن كل جينا إلا برف مركن لو جلوين إن عجها وكده جاي مو جين عجها دريم واي مركن مالن فلوس واي كم بقدر ميستري واي برف عادي لو سعكر وملينا والله واسعه مالا فريستين الى مركز دمليم قريم دي قاد ان برفكم اقان وح اي شيء قمل ماشي مركز ايمانا برفكم كو سعودي سان سعود عقيه لين وحا اركي وان قادي ماشي كو استاي وافهمه واتابتي عقتي ما بتم متابنا وافريستي تليفون مالها المركز موبايل ما هي سنين مركز وحا لي اي سلفون مجرين مالا اسك فريست انا ماشي مرا ير او غوري دغنا اكتيس دغنا وحر اهم ما كانوا حان عقها حنونه ما برفك كو لو يسوي ودح ها صباح gaariga oo heat kii shidii lugaha marka markuu aday 50 min heat lugay wuxuu markaas aan dareemay in wax dhaqdhaqaaqay marka qofka goolkaaga yeelo hal waxna waa ku sheeg wax easy lugu gaara malahan timir ma hal qunaaya gool artina gaartid waa shaqo is qabsatid sheekh ahmed waxa jira dhalinyaro fara badan oo shaqeysta isla mar ahaantaana aan balwad lahayn laakiin u arka inaysan gaarin guushii nolosha maxaad ayaga ka oranaysa xaalkooda qofka dhalinyarada haduu shaqeysto salaadiisana uu tukado wax ka maqan ma lahan kan haduu single yahay waxaan dhihi lahaa guursado haduu single yahay waxaan dhihi lahaa guursado haddaa shaqeysatid caafimaadna ilaahay ku sii guurna aa ku darsatay caruur ilaahay ku sii adduunka wax ka maqan ma lahan حديث الرسول صلى الله عليه وسلم قال قفك إلهي قفك ميل آمن دقن وحو قننا هايستو عافمات نقبة الدنيا هو هايستاه The best thing وحاوة عبادة ذا قفك لن يرى ذا أنيغا هدوبة بلود أوصل لهين أكتي ذا واحترام واجع لها وحان كلادن ما ينرواه بلود هدوبة قفك لهين وحا كلادن وحلا سمي دوبة بلواه وحو باهاية بس انقعنت اللقبت وباهاية مركا قفكي لحاي ويلي وحا إقدي من لحاي وحان ليه لها culumada la soo xiriir masaajidaha la soo xiriir la tasho alxamdulillah maalmaha dhan yar jirto oo soo kala imaato oo la taltalina jirto alxamdulillah hada yar jirto hooyadiisa labo wiik ka hor hooyadiisa waxay rabtay inuu iskuul dhigto asina wuxuu rabay inuu dispatch noqdo hooyadiisa waxay rabtay inuu noqdo pilot noqdo rabaa diyaarada nimanka wada dispatch kaan rabaa anuu wuxuu rabaa wuxuu yahay aniga I know this just very easy and simple okay marka hooyada hadalka wuxuu yahay I can do it hooyadii may ma dhahay laakiin I don't like it hooyadaan lahad waxaan ku dhafiiri waxa adiga rabtid maanta cunuga inuu noqdo mise wax waartay inuu cunug fiican ku noqdo meel mustaqbalkiisa ka fikiraa let it go on ku dhah let him do whatever he wants caawi kaas ku caawi wax xaramiya may wax xun miya may ku caawi alxamdulillah waa lagu caawi hadda within month kale laba bil gudaheeda laba taraag wax daran gareeya anagoo tixraacayna jawaabtaadan kaalin intee leeg ayuu waalidku ka qaadan karaa in aad noqoto qof nolosha fahma meeshu u socdana gaari kara
كالنت كوباد والد كعسكره to be honest with you مركا يرتي بشير وابها مركا ابها وحو في رجت رول مارو او في رجت والد ك وحاوى عنق اسا كلمه كابورو اسا دهاي كان واي كان عنق تربيه وحوالد كلو ديبو حواي انه كلم وكديده واي قفك كوباد عنقان بدلي كرو والد كوا قفك لباد معلم كوا قفك سدحاد وحاوي community leaders ka hadan haysan dad fiican oo community leaders dan haysano ee dhalinyarta u sameeyeen training waxa loo sameeyay role model loo sameeyay oo fiicnaana kan kubad cunuga bedel kara aabihiisa waa ama hooyadiisa wiil haduu yahay bidaat aabihiisa waa taas waa arkay dumarka qaar kooda qeylin cunuga aabihiis masaaj ma geeynaa kama geeynaa wiilka aabihiisa fiican inuu arko hadii uu arko cunuga mise ani waxaan xasuustaa aabihiis masaaj markuu aad jir salaas subax hadii ilmiga saasan ku sameeyaa cunuga inuu soo saaro ana masaajku asalna ma aha تأثير كتابه مدي عنو جاي مدي لكن محوي تصي سي براكتس يتصي عنو جاي قد صبح والبا صبح احنا صلاة صبح مساجد كنت كنا مرك تأثيرك أقوي تربية أقوي والدك أسكال مرك والدك دورك عليها اللوبين عنو جاي أنتو يريه وحكو أبوره إن شاء الله تعالى إن شيخ أحمد أنت بدن دتك واحد ليلان والدين تا عرورته أي قربها للشوكان قرضات كنا كدعه إن كورن أيجا والدين تكما قن قربها عرورتو دين اي قربها جوغان سلام رهان تان اي فهن سنين دباتو ينك اي حولها ينولش عدق اي قربها تالة عرورتو دين كو عدادية وحيابة اي سن اوودي كرين ان اي سميان والدين تاس اي عرورتاس ان اي كلبت بادان وعرورتاس اي نقضان كوو ودادة صحدا قادة والدين تنو عاسا اي اقام حدك ارانيس وسؤال في عن استاذ وانا ارنجر توايه waalidiinta oo caruurtooda meeshaan joogta ayagana xagga joogo waa laba qayb qaar waxa jirta oo waligood aan meeshaan iimaanin dadkan waligood iimaanay ayagana naftirkooda waxa waa qaar caruurtooda waaweyn soo diray ama habareer soo qaxaysan ee daas soo qaxays qaarna caruurta yar laga soo kaxay inta ku yinaadeen caruurta xagga iska aadeen tabaan xogo waxa jirta anigu ixtiraamay waalidka ixtiraamay laakiin waxa jirta xogo dhaqan kala duwana jirto waalid xagu joogay cunuga markuu soo weynaado waxa laga yaabaa markiisa yaraa inuu san tusin waalidnimo aabannimo inuu tusina laga yaaba cunuga markuu soo weynaa dadka mareekanka ku soo weynaa waa taqaana wax walba wuxuu kuli waa I have to give him maxaan u sameeynaa maxaan u siinaa why abi wuxuu la wariyay aabaha lacag ay soo dir ayna waxyaabaha haddana example idin siiyo waxa ka mid cunuga ku imaanayshay wuxuu la my dad is asking me always money uu soo diraa why lacag ugu diraa abi waa wiligii aasiib ma ibiilin wiligii aabba ma idhihin culaysu soo saara بل وحك حتى سيدا لا لحد لايو سيدا لا لحد لاي وحكم يد ويلا وحوره بجبر إنه جورس ده تن إيجو ياب كبدنيت أنا حتى أنا قال لي ياب وحيد ويل كم ركوا أبا وحو كوير كبر ده سلاف خسر وجع له وحويري شرفنا ما أهان ويري شرفنا ما أهان يعني أنا وحاسوك مركز ويري he's talking about his شرف what about mine كيسو كحط له أنا I don't care about him المهم ايش انجو من تالت وحاجر عقلي سوى حلو فهم سياجرته انا قاعد دو ابين كل اباها كل وحا شرفنا ما واك استاي سوما بكاس دقن كي اتقانا لكن عنق ماشي انجو شرفنا ما دات تراد شرفنا ما ارون كير ابو اذر بيبل ام توك انا اسك هاد لو كل تيدن كاد لو ارون كير ابو اذر بيبل وكل مركا والدينتي رنت حق جرو ديبك اوغو وينو سميان وحا كم دي والدينتي دغيسنيسو او ديبد جوغو وايدين جعلهي aruurtiina idinkayga jaalaa ka waxaan rabaa inaan idin kala hadlo waa khibra waay iyo waxaan indhahayga ku arkay waxa kamid ah midan gabdhaha horta ahad loo dhibaateeyay gabdho oo gabar miskiin ah wadankan ay soo gashay wallahi waxaan garanaa gabar 10 sano ka badan wadankan joogti shaqeynaysay suudameeyay maruusay ma guursanin markas markay hooyadeedii aabeheeda soo dir hadalka maahmaahda aan cabanahay oo marar badan aan ka hadlay waxaa ka mid ah ninkii gabar u maqan tahay iyo ninkii toon wiil u maqan tahay ninkii hal gabar u maqan tahay ka fiican qalad waa akhi gabadha miskiinta maxaloo dulaysana gabadha mustaqbalkeeda waa yar yahay wiilkii faraha laga qaada waxa la faraha ka qaada gabadhii madax laga istaaga keen gabadhii soddon iyo xoogoo sanay wadankan ku jirtay ma guursanay waa guursatay almihim waxay u dirtay waa guursatay markii guursatay gabadhii shaqadii ugalacay noqotay gabadha waxa jirta walaac ku dhibaatooda shaqadii ka fariisatay aw lacagti ma hay wari aanaga lacag xagga waxaan kugu dirnaa inaan noo soo shaqeysid no that's wrong qalad waaye ugu ma soo dirin gabadha inay ku shaqeyso meeshaan if you believe that waalidka aanu ku ixtiraamay taa kelimadaas qalad waa gabadha mustaqbal ilaahay markay guursatada ninkeeda xaq u leh
gurigeeda maxaa burburinaysaa ha burburin gabdhahaas oo kale dhibkaas ku dhacdo gabadha soo wacday oo kale sheekh waxa jira hooyadii ma ii banaanta inaan inkaaro acuudu billaah waay waxa jira sheekh waxa jira dhowr 17 sano hooyadii u shaqeynaya laba wiil oo qaad cunood balwad laho Soomaali joogan biilay naaga ugu kor guursadeen guri ay ugu dhisteen maxaa dhacay waa biilooye marka nin aan guursadeen markan guursadeen kadib walaa noqdo waa waxay tahay hadda isoo diriso ku inkaara ninkiisa lacagta ka qaada wariiga tagay waa uu ifure waxay ku noqon shaqo inaan bilaabo cunug yar anoo wato oo gaarigii saaray aan accident galay tiri hooyo telefoonkii ugu soo wacday anoo bil wax uma dirin qeyli ay gashay red marka gaariga markii walaad gudub markaan gooyay waa garaw waay anoo isbitaal jiifo maalmo kadib tigidna korkii iga saaran yahay cunugteeda meel ay jirtaan garanayna soo kacay baad after few days maxaa keenay pressure la soo saaray waay waxa taas ka sii danay cunuga yariiska markii la yiraahdo keen la dhaho kale u yiraahdo kale waay ahaftu u keenaa cunuga marka waxaa ku qasbaysay aad ku qasbaysaa inuu waalidnimadii noqo wa kelma jirto waalidka wiilka ka hor waalidka sometimes caasinimada baro wiilana soo tarbiyeynin aadan quraan soo barin wanaag aadan u soo sheegin bari markuu maya ku dhaho adaa isu keento Cumar Khataab oo nina u yimid wuxuu wiilkii way ugu caasiyay Cumar wiilku ku qeyliyay wari abaa maxay u caasinaysa markaas uu Cumar su'aalaha ku weydiinay Amir al-Mu'miniin wuxuu cunuga xaq ma leeyahay inta abaa ka hadlay markaas uu yiraahay xaqiisa maxaa waa hooyo fiican inuu u keeno uu doorto marka hore inuu magac fiican u bixiyo diinta inuu wax ka baro abaa saddexda bay ma sameeyeen inuu dhaxay adaa wiilkaa ku caasinta isku ku caasinno yiri very simple aba xagga iska joogo wiilis cunugis telefoon inuu soo dirnaa laga yaaba oo zoom usoo gal video usoo galnaa laga yaaba inuu san la hadlina laga yaaba cunugii soo weynaad wariyaha lacag inuu kala sheegay noloshiisa ma aba se tahay ma aha bas kelmad abo taathiri qalbiga kulaada haya toban sano aba maqalna laga yaaba waxa jiray soo lacagii soo dirlo inuu iska yiraahaa laga yaaba cunugii hadda carruurta soo wada ku soo dirnay ku diray dhawn transfer ku sameeyseen cunugii maxaa dhacay markaa amnaganaysan aabi markaa maxaa dhacay sometimes aabiyaal qarkood waxa way inkaar uu cunugu u gala samada inay furan soo lagma yaabo cunugaas maxaa ku dhacay markaa khamre inuu cabo drag inuu cabo jeel inuu gala xabad lagu dhuftay daadsed laafkii soo burbur inuu burburiyaa sabab uu noqday kelmada saa ku xumaraa leh noqday aabaha sabab uu noqday inuu saas noqdo yaani markii soo cunuga meeshii ugu talagalay muusan sameeynin booskiisii oo loogu talagalay ma qabanin markii dambana meeshii cunugiisa la qabsan lahaana pressure uu saaray markii hore waxba soo dhisan hadda matala caag ibare hadda pressure saartay maxaa dhacay waa duma laakiin markii hore hadda soo dhistay hadda pressure saartay xataa xoogo inuu ku ciliyaa laga yaabaa markii hore cunugii lama soo dhisin ibar waaye asigoo ibar dhalay ibar meeshan joogto pressure saaray wuu jijabay waa dhamaatay dhintaas midal example kaas inaan ku bixin karaa wax kale ma aha marka aan u soo laabno waalidiinta qurbaha ku nool ee caruurta haysta lagana yaabo caruurtoodi inay wadooyin qaldan qaadeen oo ay isticmaalka daroogada iyo waxyaabahaas galeen dhibaatooyin dhinaca dhimirka iyo dhibaatooyin kalena ay soo wajahaan bulshadana ka qariya iyagoo markaa in la ceebsado ka baqaya waalidiintaas oo kale maxaad oran lahayd haddii ay noqon lahayd inay geeyaan meelaha maaragtay dhaqan celiska iyo daawo lagu daaweeyo iyo rehabka waalidiintaas oo kale maxaad ka oran lahayd iyaga khayr Allah ku sii waalidiinta oo waddanka Mareykanka ima ama qurbaha yimaad waa laba qayb waa qayb dadaasho iyo qayb careless iskay fadhi ku dirarka fadhiyaan okay qayb waa dadaashay khayr Allah sii waalidiinta ilma aabaha midna caruurti uu keenaa galabti uu kaxeena masaajid uu geeynaa iskuul ku geeynaa home after school program uu geeynaa hooyada ilmiga qabaneysa waa waalid wada socda waa okay qaybna waxaa waaye ama aabaha loser ah oo fadhi ku dirarkaas uu fadhiyaay xamarka wax ka dhacay uu ka sheekeeyo xamar meeshan uu ka fadhiyaa wuxuu madaxweyne iyo wasiir iyo baarlamaan uu ka hadla waa you care man ilmahaaga ilaasho xag ma wajood waxna ku meereys maxaa soo wareerineysa ama hooyo iyada naftirkeeda aba kaliima by the way loserska hooyo waxaa jirta loserska ilmaha oo number 1 telefoon 24/7 ku jirta habeenkiisa aroosii taagan tahay maanta markii guriga joog telefoon ku jirta habeenkiina aroosii taagan tahay ilmihii careless ay ka tahay gurigeedan waa nasty waay cunto uma sameeyneys ilmihii ilmahay ma ilaalinays gabdheeda waa suunad ma fiirineyso marka laba qayb waa qayb saas waaye ama aabaha nuuc kale ama hooyada nuuc kale ama waxa waa qoola is haysato hidaaya biyadi Allah subxaanahu wa ta'ala hidaayada ilaaha gacanta ku haya laakiin sida badan ilmaha saasoo kale loo ilaaliyo wayna jaxaan ilaahay cadaaladiisina ka mid tahay ilmaha saasoo loo ilaaliyo waana jaxaan alhidaaya biyadi Allah qaar meeshan qofka fiicanaad meeshan qofka xumaadana waa arkaysaa laakiin waa yar tahay waana jaxaan waxaan dhihi lahaa marka walaalidiintan oo qurbaha jooga kalo oo caruurta hadaarata caruurta inay ku hagaagto taladeeda waxaa waaye kow
أروت هذا وقت سي أروت هذا وقت سينين وأذن ليش يكيس سنين وكعكنا معته والله صو شيء كير إلمه والله صو شيء هديله إلمه ما ندوكس نروك هنا وحوله وينو جير واي سك ثيرد جريد مسكين جريد ودي جناي ما نقول إلمه هذا إلمه إلمه أنا قانا سمان ودين توقف في عنا أو جيسس أو جي أمبوليه محلن محلن كمير وهي محبوري سين هي أو جيسس ليف مي ألون كمير Do you know what is Jesus? Yes. And text about it. My teacher always says that. Oh, okay. Your teacher so always says that. How do you know? When you school, you go to school. When you school, you go to school. Can we? Why? Because the most thing is that when you go to Jesus, where you are, you don't have to go there. No, it's not. It's not that position. Why you don't have to go there? When you go to the case, talk to him. Why you don't have to go there? Because you're bored. Hold on, calm down. When you go, you don't have to go to Jesus. Understand? Oh, Jesus, what is it? أنا مسلمين مركون مركي صار فرح لقى قاضي أستاذ بشير ولا سو تربيين وجيد والبدي عنك صور الله يلا بحه وحريري جيت كهدوق اللوعين هاس كم التواصل جيت كهدوق اللي ما عربي حدا إذا كان الشجر الأعوج الظل لن يستقيم جيت كهدوق اللوعين جيت هاس كم التواصل وقال كهدوق اللوعين هي أما إما مسؤول وسنك إهين مشقيني سو برنامج حاجر أون ليه أو تربية لاجا حد أو شن بوينت مهم أنك حد لاجرت أو حلقوين أنك سمي أو تربية عروت شن بوينت شن علماء أو شن برينسيبل أو سمين حال كميدة وحاوي والد كنه رول مارا النقطة كندا مرتجي تورنتو إيه مساجورتي سنتاجنا أنا ورا لك الأساس السعوديين جبر يرى كسو دكتي أو جلباب وين وضطه مسدوكسي قشمي بي وصوت داهذي والسوء عليه جبل جبل هواي دي مركا وعلى رأسه هذا وحاك السودك تبيارجي تيوي أول مرة في حياتي نولش إذا جبر سومالي وسروال وضعت عركيها وحاك السودك تبيارجي جبر سروال جينس وضعته كعنت يا قبتي واقيسي ماشي وحاك سوي دي جبر نان جلباب كي وضعته حتى دمر كوين هذا موطن جلباب وين قالوا سوق لي سديد سنة تمسنا جرتها وحاك صباح مركا جبر نان بري مركي ويناته مسكحت هذا محا قلا حد محا مسكحت هذا كجريا أقريه جلباب كان هرتا هدو وح وناكسن أحال لها هو يدي وحير لها سو ما قال يسو بكاس هو يوقف كفير سنيسي هدي حرم ويسو هو يدي معناه ذو حاول جيب الباب وح في عم أهان أما هو يدي يوقف حن إيه وتشي ونا سيد أما جلباب كان وح حن إيه تنلبات دين توحي أركيسة مرك أبيوسي وأركيسة سكول كلي ومسا ما دوكسي ومحال لي وأبيوسة إنا كان إماضة مكسر ربنا إن عروتنا هذاك سناتو أنا جيني أنا قوينا ورول مانا ونقوين مرك عروت والدين ترى وضن كان قربها جوجو ثلاثة إذا سينا كو المهلو دعوية نمبر ون تو رول مارو النقو ثري ميل في يعني وح كبر تانجي سد حس داس ميسد إن شاء الله تعالى وحرجينا المها ونكون جح كو كلا جرو أولو بهاي هي إن سفر رجشت صاحف ونك سنة وإن أوس ميسد إن عيار على عيار تد وحياة كلا جرلك سد حد وميم سد حد أسوأ هذا سد حد سميسد إن شاء الله تعالى وحرجينا إنه المها كوه هنون والله إن وضمها سنت الشيخ أحمد سؤال شو حنش عن الله مركل إلى أن كويديو والدين ت أي أتشو كان أبتك كل حدا وضد التوسن دراجي وحياة بها الله متك استعماله والدين تاسي وحي سن ماركتاي سمين سيدا دعدا مرر كاقار إن عرورتا أي جيان قوابها لوغو تلقالي إن تربيضو ديب لو صوديسو داوين اي كوقاتان أيهو كبقايا مركاسي أما إسعبسان اي بلشادان كبقايا بلشادو مداما بلشادو قار كيداي تاي بلشو فونغورتا أما ماركتاي داليشا والدين تنوعاس مركا والدين تاسو كالي محاتك أوران الله يضيق وأرهم في أول أستاذ بشير الكوميونيتي أقول لحد جرت هذا الكاس وهو عدي عدينا أنا دكسي في عاجور هاي سيد سو ما لذا وحدي كرا بقول كيبو سجاشن إيه حاجو هذه سن كبد نين إنه جودة دباتي دي سواقر صدان بل وحنا لص وشيء كبر دين تكب حذي لبس سنة كذب والد كذا لبس سنة إذا قال الجرو الحفل سقف ميسن شيءين markii noo yeeri seen dibaato ka weyn markii u timaaday oo gabadhin guriga laga bixinayo inoo sheegan laba sano in gaalta gurigu dhex fadhisa wax ka weyn ma jirta gaalnimo ee gurigu dhex fadhisa dibka jiro Soomaalida waalidinta Soomaalida khair Allah idin siiyo qof walba adduunyada jooga waa la imtixaama haday noqoto in lagu imtixaamay cunu
أما ويلك أما جبل هذا متكمد أي وضد ذكر لأحدين حجاب كي تورتي دروغ وبرتي وحن وسمي والله وحن كلت هلينا كو دتك كعاونا يا راتسو دونا كير أبو قفكي هطلو بري عنو جاجا مركو جيلك قالو أما لقاتوك أما سكلا نقضو وعلى جهدلا أما دتك أن كبقى وحوكو متريسو وحوكو متريسو أنت عنو جاجا قرصاق عنو جاجا مركو حنوسية هي وإسبتال على أداء جسمي جيس مركو حنوسية حنوك جسمي جا وحا كدرا كان روحا كدرا وابن آدم الدنيا دي سن أكوينة آخر دي سكوينة جسمه هو حنوس وقينة سن لب كان سو ماله دانا واقبنا كورونا قف كي كل عض قف ما كورونا ما قبي حان كده جنبه وحان كجنا state of denial عن كجنا mental health no أنا مو والي ور مو والي ما هي أكو mental health والي ويا أكو ده حي مو والنت واج ما راح مركوك حنوس ولا أختر ما عديت كنا سيدو كلا واع قف كسي وح كنا قدين روح هذا سن قنيس استب ساجرت الودا وينا الودا وينا عبنا معهن marka waalidkaas waxaan rabaa inaan dhaqo ugu horeeyso hadaa cunugaaga wax ka qabo weysay dadka wax kula qabanaayo la tasho do not care about other people dadka wax kula qabanaya ugu horeeyo koow culumada labo dadka mutakhasisiinta arrimahan ku takhasusay cunugaaga midalan khamr uu cabaa waxa laga yaabaa sheekh magaalada joogo inuu cunugaaga isfahminaa laga yaabaa sheekh magaalada joogna af english aqoonaa ba laga yaabaa ama luqada wadanka aqoon cunugaagana uusan fahmiinin wuxuu sheegay then sheekh ayuu overstep ku sameeyay sheekh ala jam iso duco yaa laad sheekh oo arin aysta iso duco sheekh meesha ku joojinaysa marka ya aadi say marka dadkii arimaan ku takhasusay cunugaaga muxuu qaba waa hawa drug addicted uu noqday meel lagu wadanka meel jirarkas way qabaan meel lagu talag waa tagaysa cunuga wariha ba la sameeyna bil laba bil saddex bil lix bil laga yaabo inuu ku joogo cunuga asoo free ku soo noqdo su'aalan ku yidhi cunugaaga inuu bakhti ku noqdo meesha ku hay kugu jiro sinin iyo minin ma rabta mise lix bilood ama hal sano cunugaaga inuu banaanka la soo daawayo soo noqdo hal waxaan ku sheegay ibn aadanka hadalkooda saddex maalmood waaye saddex maalmood kadib waa lahayd maama laakiin cunugaaga wuxuu ku soo noqon cunug professional cunugeeda hebla saan cunuga meeqa maalmood la dhigi kara midda kala qofkii saas ku yiraa ugu saaxiib fiican u sanahayn saaxiib fiican u sanahayn gabdha haduu markaa waxay ka baqay hibla iga hadlayso hadii hibla saas ku utra ugu inay saaxiib fiican iska jar saaxiib fiican raadso hibla kala saas ku timo jar saaxiib fiican ka raadso saaxiib fiican raadso ilmaha ku ko marka su'aashaad ustaad waxaan dhihi la waalidintaas ku dadka ku takhasusay u tagaan yaa ugu hore dadka ku takhasusay qof walba hadii cunugada wali rajaleeyah ama culuma fahmi kara ay joogan oo dhalinyar isfahmi kara hadii joogan ha u tagto cunugeyga la hadal ha tiraaho dada ingiriiskiiga soo waco dada waxaan xasuustaa qaar australiyaga soo waco cunugeena rabnaa inaan la hadashid culimada magaalada joogto hal tuulay degan yihiin waxa jira shaqo Soomaaliya joog isma fahmay ilmaheena qaar aniga la hadla qaar dhalinyar kale mutakhasisan ku transfer gareeya habeen waxaan xasuustaa yar UK joogo 11 PM soo waceen oo anagana tahay yaani salaa waa dhafray hooyad way waxay go'aansatay inay la dhafarto way soo wacday sheekh waa joogay cunugii idi waa la hadlay waxaan bilaabay markii aan la kaftay ma hey how are you whatsapp hey are you sheikh you saying whatsapp yes whatsapp man how are you how is everything how is your deen bakala ma hadin oh man I like you man we alhamdu lillah loo joogay tartiib waxaan ku dhahay okay you know do you have any communication with anyone yes I have communication with who with my friends oh how many three oh do you like them yes okay let me ask you one question do you have communication with Allah I don't know how to make that communication. It's very simple. What? Do you like Allah? Yes, I do. I love Allah. Wallahi Sheikh, I love Allah. Fitra nagu jirta ilmaha diinta Ilaahi waa jecel yihiin. Ma jeceshaha? Okay, I'm going to teach you one thing. Yeah. Now you're going to go and make wudu face the qibla and pray only two rak'ah. Sheikh, I don't pray. No, hadda soo yimid you want to start communication with God? Yes. Can I start tomorrow? No. Okay. Why do you delay? Just go ahead right now. Haye waaye. Wuu baxay waxaan am kana call you after 30 minutes. Hooyada qabatay. Wallahi hooyadu waa oys. Marka waxaan ku dhawaa maqal oo intaada hadda waqtiga kugu fiicnaad waa weesiiso gacmo kor u taag Ilaahu yahay hanuuni dhex. Adinu soo duci wallahi 30 minutes kadib intaan waxa ay soo waa Sheikh. I really appreciate it. Wallahi wuxuu wallahi I'm going to continue praying. Hooyada waaye. Maxay bilowday? Maxay fahamtay? wadadi saxda inay raadsato su'aasha labaad cunugaaga muxuu daraag muu cabay haa hay ugu tiri warku waxaan ku dhahay daraag ismiisa kuma jiro wuu fiican yahay
أنا وحن كلا ترينا هم كنا إنا عادت كوريها بكات شيخ وواليك لحد لا why you care about other people أنا كنا حي أسيق وقول مثلا حديث عنو قاعد في يرسو بحيت رواية وكفكرة وحنا هك فكرين طلع يوي دي ساتي والله هك فكرين عنو قاعد كحي ماشي أسكي ويك حيسي وحال العنو قاعد بال دي كده أنا لقى بدلها الله عنو جن وو قلادي ودعوس بال كده عنو وصاب بحي هذا حيشة عنو جنو كلت وكل غضي مرك والدك هبقين تتكلم قعد واحد سكليك منو قاعد تتكلم لتلياش الرات سكو والدعوي وحلقبو دتك تخصص كان لبوا أهل علم قوتك وكو دعوينا مدينة حبراي دتك بروفيشنال إسكاء منتل هيلث دراج دي هاب ودنا كوحول بوا لسميه تك ساس عن ديه العشاء أنت بعض ما سنت هاي تاسي وحياة هاي تسؤال شيء إني كوساب سنيد والدين تا دينا عكلا رأني يرضى عيانو مركن إيجينا dalin yar badan waxa jira in ayaga laftirkoodu in maaragtay wadadii qal saxdahayd ka leexday oo daraag iyo waxyaabahaas xun xun u leexday in doonayna in ay ka soo laabtaan laakiin aan wali helin kalsoonida ay bulshadana iyo dadka waxyaabaha ay rabeen ay kala hadlaan aan wali helin marka dhalinyaradaas kale ayaga maxaad oran lahayd community kan dibo qayb ku leeyahay hadaan si kuugu sheego community naftirkiisa dib qayb ku leeyahay bal community aan dhihin dadka masaajidka jooga xataa qaar kamid waxay ku leeyeen qalad iyo ceeb ay ku leeyeen dadka culimada kama wado ama dadka oo macallimiinta kama wado dadka masaajidka soo tooga hadda yar ha jiro masaajidka imaado ani markaan qof arkay ma wa salaam aan banuu xataa wal ciyaar hadda arkay basketball kan ciyaaray hey hey whatsapp aan dhahay moqta maxaa ahmed wuxuu yiri no I like you but I'm not gonna come here مركزها إما ذا هاي ويلكم باك ويلكم باك على وليه هو كلمة ويلكم باك مركز واحد بتي حكوا وا هم هم أم ستيل مسلم أم ستيل ياسا إنه يوم مركز حاول قف كاس وكل واحد ليه يسا هذا دام كله كله هاي وصو ما أنت وصو ليراتي وبيجو جر ماشي محاكو توصو ليرات أمير ومحيرة توصو ليرات مركز عيون يقول كلمة ودتك وين أما دتك مساجد هجوا أما دتك كوميونيتي أما فيجرس كي وحاليه لا قف ساس وكل دائرتي هدرين سين إنه قف غريب هاي حدرين سين وقف صون نقد إنه وياه قف عادي نورمال عادي ولا حضر قف أتقاني أو شلي لجوت أهان ولا حضر حد دريمو part of the community إنه وياه مركو دريم إنه isolated وياه أو جون الورد يقو توصل بحه مركو دينع community جا دينع عاصر ربع إن عندها قف مركو صقر هل سود وياه تميه سادما فرح كقات تميه وحكوين عجرو صلاة وتكون تميه سود دمن عندك كتيمة محاكرة تميه محاكرة قال عن كلها leave it أصعب بجري دون عمر مركوه الله خلص أنا ماشي نجوا عمر جيه ساسو حيرة بس very simple واه والد ساسو كله الله وصلنا يعني تمه هو كيري ويحن no problem هكول جو مركي اللي جو حن رمضان كسوة ما وقتي أوف يعني دواي محمد اللي جرو حنا كحيان كده عمر ذقي مركو دحين وحير آه واه تمه واجرة ويسوع وضاف عنده حجرو ماشي جو رمضان كجو وقلبي يسوع سيقوي يعني كده عمرك كلا زمين أنا كده هذا حقوق مركي جو عمر دوار سيجرا على سوما تمه مركي دم مركي دم عنو جو تمه حيرو يسوع سوري marka waxaan tima weyn iyo tima jare iyo taas waa minor way to dhalinyarta waxay marayeen ku jiraan hadaa ogaalaheedeen timihiisa dheer ama sarwaal hoos u jiida ma dhihi laheen walaahi madinaa community saas aan dhila dhalinyarta waxa rabaa inaan dhaho kolo naftada adaa masuulka ah walila hadli iyo banaanka san waalid ku dhaho kolo dadka kala hadalkooda careless ka noqo adiga ninka walaalka dhalinyarta waxa rabaa inaan ku dhaho dadkan kala hadalkooda careless ka noqo timahaaga ku dheer duu kiraa hadaan masaajid timaad waxba kaaga ma garan welcome back hadii lagu yiraahdo thank you dha strong noqo welcome back thank you dha kasi soo maash kasi soo tan kalaan waxaan kula talinaa waxa waa saaxiib wanaagsan sameeyso meeshan wax u geysa saaxiib xun waay ku waxaan dhaha dadka kala faraxa ka qaad qof xoog la noqo labo qof duu kiraa welcome back thank you ku dhaw nin strong noqo saddex saaxiib wanaagsan sameeyso afar duceyso shan وحاب الله وضاي الدنيا ده هذا سواء حقوق بسرد أم واحد برشو أم شقة أم كبلة وحاسك أنا صاحبته وأنا أكثر نكتة كنت أصلا ليه الحاجة أدي أبو ما حسنت هاي الشيخ أحمد الله يبارك فيك أنت صيان داود يا الكسوة جب جبيني نا برنامج كنا ما أنت برنامج كوا حمرتين وقوة ها الشيخ أحمد الشيخ عبد الرحمن الشيخ أحمد أو ضدك أما بلشد وعي وتقانو الشيخ أحمد يمني برنامج كانوا بشير تاجر أيه دل سعوديني تاني أنت عين هو كل ما ينبرنامج كوا الله ميدا وحنا ندلنا هاي السداس إيه نبتقليه